أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند kuso dhawaada warka habeenimada calan sida meediya waa habeenimo qamis oo galay socodba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah maxaa sababay in raysal wasaare Roble looga adkaado doodii kuraasta koofur galbeed iyo kan Fahad Yasiin waxa maalmahan socday cadaadis ballaaran oo ay beesha caalamka ku haysay xafiiska raysal wasaaraha la taliyashiisa iyo gudiga doorashooyinka ee fid oo ku aadan in si degdeg ah iyo shuruud la'aan loo sii daayo kuraasta la xayiray kuraastana uu ka mid yahay kursiga ugu hadalhaynta badan ee Hob Ever 86 oo ku soo guuleystay Fahad Yasiin Haaji Daahir kaasi oo khilaaf xoogan uu kala dhaxeeyo Raysal Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la tuhunsan yahay in hakimtooda ay siyaasad ka dambeysay si gaar ah kursiga Fahad Yasiin warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa xaqiijinaya in beesha caalamka ay luuqad adag kula hadashay dhinacyada Soomaalida isla markaasina cadaadiska uu 24 saacee lasoo dhaafay ku kordhay xafiiska raysal wasaare Roble iyo xubnaha ka mid ahay guddiga doorashooyinka shir muddo saacado ahay ka socday hotel ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo dhex maray xubna aad ugu dhow raysal wasaaraha sida wasiirka waxbarashada injineer Cabdullaahi Carab wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Al-Cadaala guddoomiyaha guddiga fiid ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo loo xilsaaray inay ka soo tala bixiyaan go'aanka laga gaarayo kuraasta iyo sida loogu gudbi karo cadaadiska reer galbeedka cadaadiskani caalamiga ah kadib xafiiska raysal wasaaraha ayaa go'aansaday in xubno ka tirsan fiid loo diro maanta magaalada Baydhabo kadibna ay sii daayaan kuraasta la xayiray ayada oo loo muujinayo in xal ka baxsan beesha caalamka laga gaaro xubno ka tirsan safaaradda UK Mareykanka midowga Yurub iyo xafiiska qaramada midoobay ee hooshaani garwadeenka ka ahaa ayaa aaminsan inuu dhaqaaqay tareenka doorashada xafladda dhaarinta ay waqtigeeda ku dhacayso ayada oo la filayo in kuraasta la fasaxo caawa ilaa berito dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa goor dhaweed soo saaray qoraal uu maxkamadda sare kaga dalbanaya in loo kordhiyo muddada laga sugayo jawaab celinta ku aadanee dacwadii uu gudbiyey Fahad Yasiin xafiiska garyaqaanka guud ayaa sheegay in weli ay u baahan yihiin waqti dheeri ah ayada oo shalay maxkamaddu ay ugu dartay hal maalin oo dheeri ah oo ku eg maanta oo ah 13 Abriil 2022 mudane guddoomiye waxaa si xushmad leh kuugu wargelinayaa in aan u dirnay warqadaha sumadeedu tahay xagaaga Eber 7-2022 guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo aan ugu codsanay inuu sida ugu dhaqsaha badan noogu soo gudbiyo cadeymaha looga baahan yahay si loogu difaaco dacwadda loo haysto ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda warqadda uu ku saxiixan yahay garyaqaanka guud ee dowladda Dr. Cusmaan Cilmi Guuleed ayaa waxaa guddoomiyaha maxkamadda sare looga codsaday in mar kale uu waqti ugu daro jawaab celinta laga sugayo xilli uu guddiga fiid ku mashquulsan yahay diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada cusub qoraalkan ayaa daba socday warqadda ay shalay soo saartay maxkamadda sare taasi oo xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda looga dalbanayay in uu maanta keeno jawaab celinta dacwadda uu soo gudbiyey Fahad Yasiin oo kursigiisa muranka badan hareeyey si kastaba dacwadda uu gudbiyey Fahad Yasiin oo ahayd isku daygii u dambeeyey ee uu qaado si loogu fasaxo kursigiisa ayaa u muuqda inuu gaabsi weyn wajahayo ayada oo sida muuqata ay ka cagajiidayaan guddiga doorashooyinka heer federaal oo ayagu horay ugu dhaganaa kursigaasi dhinaca kale war culus xildhibaanada oo caawa loo diray fariin ka hor dhaarinta berita dhacaysa fariintani ayaa baraha bulshada loo marsiiyey xildhibaano Ramadaan Kariim beri haddii Ilaahay yiraahdo xildhibaanka oo wata aqoonsigiisa wuxuu imaanayaa xarunta tababarka ciidanka booliiska ee jeneraal Kaahiye saacaddu markay tahay 3:00 aroornimo halka ayaa basas looga qaadayaa xildhibaanada oo lagu geynayaa teendada Afisyone oo ah goobta xafladda dhaarintu ay ka dhacayso baabuurtiina iyo askartiina waxaa uga tegaysaan barxadda dugsiga tababarka booliiska ee jeneraal Kaahiye ayaa lagu yiri xildhibaanada degan agagaarka eraboorka waa in ay yimaadaan saldhigga eraboorka halkaas oo loogu diyaariyey basaskii ka qaadi lahaa isla markaasina uu geyn lahaa goobta dhaarinta ayaa lagu yiri fariinta caawa loo diray xildhibaanada qaati shahaadada si kastaba ha ahaatee dhaarintani birri ma ka hor istaagi doonaa farmaajo mise dhaarinta waa ay dhacaysaa fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
حق حساسية هاي إذا إكران تهليل أو طلب علوس وجود بسي محكمة سرة كدب دعوة فهد ياسين ما مقالي محمود جو هذا أيام مركي وهو الرئيس كهذا شيء دعوة فهد ياسين وجود بيا محكمة سرة إدالكا حل أيضا وحبك قبانين كيس كي جبر ده إذا إكران تهليل أو فهد أو كمد أها إذا سنياشي ليس كاسي كجري إدم بقاسي لو هايستي خالي ايا كتل باتي قدوميا محكمة داساري ان او وحكا قبطو كيسك اقران تهليل او كان هوري اي نساكو سو قنانو داي ان اي ديلين الشباب كدبنا مركي اي او قعنق الشي ان كستو اي شايقتي الشباب ان اي سن قبداسي ديلين ومدى صوماليات وحان او شايقيا ان عدالت دي اي هالكاسي مريسو ماانتا ان فهد ياسين او ان قبل ذي كتبايو إنو محكمة التقاي او دعوة فوري وح الدنيا درتيد كرسي أنيقا وحا إيقا مقان خوف نول قبل دان أيا إيقا مقان او نولل إيه غيري آن هينين او قعنتي ساكودن بيسي مالين والبا والا إسكا كي دبا وريجين أيا وح عدالة دهي او إيقا سو ناسا عدنا ومجيرو أيي تري سيدو كلا وحي أيان درقوت المامتي إن محكمة السرع أي مانتا كرسي لرادي نيسو فهد ياسين او اساقو كو ايدي سان مقناشاها قبده ايدي اكران تهليل او كتير سنهد هيا دانيسا نينك محكمة دا اوغو وين واو مقل ايا نين وين او شرف ايا قيمة له ايا تهي الاها اغا كعبسو محكمة دي قبده يريد او لواتاني افر جيرك ايهد اي دل كيدا ايا داد كيدا واح اصو براتاي او مدح دي دل كا اي نباتاي سي واح اياد كا قبن ويسي ما انت كرسي ايا لرادينا ميادن موادن اهين واح لغا حشو دا اي الاها اي كعبسو كدومي تايدي وحكا قبو اياي تري هذا الكهو يلد شايقران تهليل اياي مانا يا كدب مركي او فهد ياسين دعوت كدنها قدiga فيد او قد بيي محكمة سارة كدب مركي قدiga او كرر بي ليسك حلبانا دا دوران اي قادنا يا شهادة دا كواسي او قرشو ياهي ان لداري مالين تقميست اي افري التوانك بشاني سكستوها اهاتي محكمة دا قعن كرمسكاهي تي فهد ياسين واي قاديسا لكن تي قبدي مقنات اي لقي اي ان مدى اهل لغا دبو وريكتين اي ما ايسان قادنين تاسميا عدالت لديه كرا فهد ياسين كرسيجي سوان الرادين اينا لكن قبدي لدي اي دعوة دلقين اي خفنا اللو مدبقل ايو امال لمرادين ايو تاسميا عدالت اهي صومالي الله مغان اما دي هاي دا يودا يمر هورا دوغي كهالابي اما دي هاي دا ميرتي دادن مدى اهل لغا ساري اما دي هاي لدان دان صديل قدل نولادو ummadii ay ninkii dililaa ay daba guclayneysa ummadii ay wixii loo dirsado aan marnaba diidin ummadii ay markii la isku duro lagu daneysay ummadii ay dariiq ay furtaba deerka lagu gooy ummadii ay daqliga dhiibatay lagu dilow hay ummadii ay hal doorkay dhashaba lagu hordooxay bamir xumadu waa waxa salaad shalay u deerteen maantana yariiso nin dilay idin dul joogaa galaalo dambeeyay ma arag geesi daba joog adin ka dayacay eeda wuxo gal ma dilateen war diiwaanka waxa idin ku qoran waa damir xumi hadba dowlad beebeen oo dacar oo hostaal iyo dana diktatoriya daba ordayseen maantana dirkoori ayaa duubka loo xiray war waa ka dariiqyada ka xiray dumarka fooshaa waa ka dibad baxyaashii risaas kula dul heesaa waa ka gada ku duulaamayo dhig u daad yahay waa ka dastuurkii qoray diiday oo nacay dekad iyo madar iyo kanbani deeqdi laga keeno asigoon dariiqyadan burburay shilin ku deeqaynin duruus iyo tacliin seera tahay nabad warkeerday daryeel caafimaad nuu san jirin deginka aan joogno oo dulqaadku nagu idil yahow nagu digaayay hanna daayo noloshayna waa uga diraayayo waa dufayli aan garan xishoodiina soo barane xilka inuu ka dego iyo wuxuu doorasho u diiday dan kale tamo haya inuu daawo noo yahay dadka inuu gumaado rabaa duqsidiisi diktatoorna lama aaminayo dul inkaar qaba ah damaca iyo ujeedada hadaan yara daraasay doc kastaba hadaan fiiriyo dirada u saaray dabciga wata waa midka jalay ku diideen odaygii daraad kama duuna waa ul iyo dir war waa dhiga dameer oo kala waxisma doorshaan oo reer diin waa lagu yaqaan damacan suuleynin xilka kama degaan oo kursiga waa ku diriraan dalkana uma turtaan maalintii jagada loo diido doono waa ku cararaan markay dacar abuuraan dariiqyadii haddaad xiratay ee dabacdayeen naxday dekadii haddaad muruxsatay dhururuq noo diiday waxba damuciyow kula durgina dib uga soo laabo war deeqdaynu waad aruursatay doorasho u kaalay haddii kale dagaal noogu baqdaalin baa tahay afartaas runtoon dulum lahayn delma uu sheegay daraasaadka taariikhiga dahma uga qaaday lanti uu lahay ma u cabiray doqon imoodeene afar kalena dulkan hurda deyrma ugu waabay cumarow diciifta iyo deequ xilataaba qoorqoor diciifta iyo deequ xilataaba caliyow diciifta iyo deequ xilataaba
darajadan dadkii lagu helay waliba deegaanka dulmi iyo waxa lagu hayaa dulimaad culus dariiqyadina waa laga xirto nolosha loo diid waxana loogu sii diray hadana waa dil wadareed asagana deeqaha diidaim laga reebo dadku adinka mooyey cid kale kuma dangiigaane qosolku ba danaano gala dul hore yiriye afka xadabo loogu xiray barasho waa deeq umadan dariiqay martaba lagu dilo wahaayo hooyadan dayacanoon lahayn madax u doodeysa dhacdadu dambeysa wadnuhu ila dikaamahay maatadan la dilay meydadkan lagu dul ooyayo miyaadan dareemayn jirkuna idin dibaaxin adduunyada ninkii doora oo darajo weyn gaara halka uu ka duulan taga laga damooda derbi xoogana waa inuu helayo gobol iyo deegaan ninkastaba dadkiisa u yahay door la faansado e dagaal idinma farin ee maxa hadal idin diiday waxaan kula dardaarmaa bulshadan dhabula deegaanka dulqaad inay lahaadaan wax badan uma dambeeyaane dagaal inuu bilowdo rabaa sidan dayayaaye dantuu naga lahaayo uusan helin waan ka digayaaye dhaqaatiirtay dooxeen walun la isu dayheen ninkii dilay waxaa iiga darankii nin idilay waxaa iiga darankii u soo diray doqonna miihi waan garan karaayo dilwadareedku dirnaceebyo waa aana raacsana dadugnaaye soo diyaar garow waa maxkamad laguna daymaayo adigaya raggaa duufsatee wada dulaaliina adigaya raggaa duufsato wada dulaaliina rashwaduna u daa'iman tahee dabaqyadan taagtay dajaal keensateena iyo abbi idin difaaceeba daldalaad ayaa idin sugee daweyn qataaba.